السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا موضوع يجوح كساب سيهاي موفن افريج موفن افريج قاب كلا استعماله ايال كان وطسا موفن افريج قاب كلا استعماله هردو هو موفن افريج هل كلا يصوب بحيه وحل يصوب بحيه قيمة سره او اندكيتر كلا يصوب بحيه اندكيتر كان كفر فتيت وحاد كقري دونتا موفن افريج marka moving average marka qortidu waxa way moving average ka waxa loo qaybiyaa labo EMA iyo SMA. SMA waxa loo soo gaabiyaa simple moving average iyo EMA waxa loo soo gaabiyaa exponential moving average ayaa loo soo gaabiyaa labadaas. Waxaan isticmaali doonaa moving average ka isticmaali moving average ka isticmaali doonaa exponential isaga isticmaali doonaa marka waxaan sameynaynaa saddex lambar ayaan isticmaali doonaa oo 50-ga ah 100-ka iyo 200 EMA-ga ayaan isticmaali doonaa. Halka ka soo bixinaysid waxa waaye halkaas ku qoran tahay indicator-ka waxa waaye qaybta sare oo ayaad ku qoran tahay halkaas indicator-ka ayaa ku faraysaa. Marka halkaas ku dhufatid waxaad ku qori doontaa EMA. EMA marka ugu soo baxdo waa halkaas ku dhufanaysaa qaybta sare moving average exponential ayaa ku soo bixiso isiga ayaad kulli ku dhufanaysaa. Mar labaad ayaad ku celinaysaa qaybta indicator-ka ayaad tegaysaa. Mar labaad ayaa soo gelinaysaa EMA ayaad shudhaysaa. EMA waa midda ugu koowaad oo ah moving average exponential ayaad ku qoran midkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid saddex mar ayaa soo gelinaa mawjadin. Marka saddex mar inaad soo geliso waa muhiim. Marka qaybta koowaad ayaa ka bilaabaysaa sitinkiisa halkaas ayaad ka bedelaynaa. Qaybta sadexaad ku dhufanaysaa kelib markaad ku dhufatid EMA-ga noo tahay inputka ayaa joogna qaybta inputka, time frame-ka ayaa joogna qaybta time frame-ka. Adigu joogo inputka waxaad kasii tegaysaa time frame. Time frame-ka waxa waad ku dhufanaysaa waxaad ka dhiganaysaa daily time frame ama 4-hour time frame ayaad ka dhiganaysaa. Waan ku laabano midda koowaad. Markaan ku laabano halkaas ku dhufano markaan ku dhufano qaybta oo ah haddana waxa waa length-ga aan ka bedelaynaa lambarkaas waxaan ka dhiganaynaa 50-ga. Waxaan isticmaali doonaa 50-ga 100-ka iyo 200-ka ayaan isticmaali doonaa moving average-ka. Marka daily-ga ayaan ka isticmaalaynaa ama 4-hour-ka ayaan ka isticmaalaynaa. Stair-ka hadda usoo laabano labadan xabo hoos ayaan tigtig ka qaadinaa. Tigtinka ka qaadno waxa waaye usoo laabano qaybta kale input-ka usoo laabano kadibna okay aan dhihinaa. Okay intaa dhihin waxa waaye qaybtaas oo hoos ku qoran tahay difficulty meesha qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid waxa ku dhahayaa save as, saad garayso daatadaada ama xogtaada soo garayso. Markaas kadib okay aan dhihinaa. Hadda waxa haysana aan ku laabanaynaa middii aan soo sameynay waxay la tahay daily-ga 50 moving average ayaan isticmaalaynaa. Stair-ka balahaa ku laabano qaybta stair-ka hadda ku dhufano EMA-gaas aan ku dhufano kadibna waxa waaye qaybtana oo waaye waaweyn ayaan ka dhiganaynaa. Marka saas ka dhigano kalarka rabna aan ka dhiganaynaa. Kalarka rabtooda halkaas ka bedeli kartaa hadaa rabta noocaas ka dhigi kartaa kalarka, hadaa rabta noocaas ka dhigi kartaa kalarka kadibna okay aan dhigaysaa. Midda labaad waxa waaye EMA-ga ama exponential moving average-ka ayaan isticmaalaynaa. Input-ka ayaa tegaysaa, input-ka tagtid time frame-ka ayaa ka bedelaysaa daily-ga ka dhiganaysaa ama 4-hour-ka ka dhiganaysaa. Hadda waxa waaye daily-ga ka dhiganay kadibna waxaan ka dhiganaynaa 50-ga hor usoo isticmaalnay kadibna 100-ka ka dhiganaynaa kadibna stair-ka ku laabanaynaa labada xabo hoos tigtig ka qaadinaa oo ah qaybtaas waxa waaye qaybaha hoose tigtig ka qaadinaa kadibna qaybta koowaad oo stair-ka EMA waxa waaye qaybta kalarka ka bedel, kalarka ka dhigo blue ay ku yahay blue ka dhigo. Haddaa rabta waxa waaye shaashada haddii cadaan tahay madow ka dhigo. Marka aniga madowa ka dhiganaynaa qaybta hoos markaa imaano waxa waaye saasa ka dhiganaynaa. Marka iyadana kalarka madow ayaan ka dhiganay kadibna waxaa sameynaynaa inaan saf garaysanaa rabnaa. Waxaa sameynaynaa halkaas ku dhufanaysaa sefas taabanaysaa. Sefas markaa taabatid kadib waxa waaye sefas ayaa taabatid oo ku saf garaysantaa. Marka kadibna okay ayaa taabanaysaa. Midka saddexaad waxa waaye EMA-ga. Saddexaad waxa waaye isticmaalaysa input-ka tagaysaa. Input-ka markaa tagtid daily time frame ayaa soo dooranaysaa. Daily time frame markaa soo dooratid daily time frame ayaan soo dooranaynaa. Markaa soo doorano 200-ka ka dhiganaynaa. 200 markaa ka dhigano kadibna stair-ka ku laabanaynaa. Stair-ka markaa ku laabano labada xabo tigta hoose iska qaadinaa kadibna EMA-ga waxa waaye ku qoran qaybtas kalarka
ayaa waxaa ku dhiginaynaa qaybta soo hoose, waxaa waa iidana waaweyn ku dhiginaynaa. Kalra kaartid waxaa waa iska bedelaysaa, kalra kaartid waxaa waa daartid waxaa waa kalra buluug ku dhiginaysaa, daartid madow ku dhiginaysaa, daartid green ku dhiginaysaa adiga dooqla. Kadibna aan kusoo laabano okay dhanna marka okay markaan intaas sameyno, kadibna waxaan sameyni doonaa iidana, iidana waxaan sameyni doonaa qaybta kale aan kusoo laabano iyo amega iidana. Marka halkaas ku dhufano aan kusoo laabano qaybta kale inputna ku dhufanayna, inputna ku dhufano halka metal qoranta metals, metalska waxaan rabnaa anaga SMA marabno, simple moving average marabno, waxaan rabnaa EMA. EMA ga dooraneyna qaybta soo ah EMA. EMA marka doorno kadibna okay adeyna, kadibna waxaa dooraneynaa okay. Laakiin waxa waaye, waxa waaye in halkan aad ka bedeshid waa muhiim. 50 ayaa ka dhigeysa halkaas, 50 marka ka dhigtid okay aad taabanaysa halkaas. Sidaas ayuu kuu shaqeynaa moving average kaada. Kan kale labaad sidaas ayaa ka dhigeysaa, metalka ayaa tegeysaa metal koma qaybta koowaad, input ka tegeysaa kadibna xagsi tegeysaa metal. Metal waxa waaye SMA ka tahay, SMA ka bedel EMA ka dhigo. EMA ka dhiganay, EMA ka dhigano lengthiga bedelina, lengthiga waxaa rabnaa 100 ka noo yahay 100 ka dhigina aniga, 100 ka dhiginina kadibna okay taabanina. Okay marka taabano ka saddexaadna sidaas ayaa sameyneynaa, isagana 100 ka dhiginina, 100 marka ka dhigino EMA ka dhiginina. EMA exponential moving average ayaa lagu soo gaabiyaa. Ka kale SMA waxaa lagu soo gaabiyaa, simple moving average ayaa lagu soo gaabiyaa. Kadibna okay dhisa aska xirna marka labadada xabo dambo aska xirna, labada aska xirno 50 bas isticmaalna. 50 marka isticmaalno tusaalo 50 ga isticmaalna, 50 marka isticmaal maxaa sameynaa marka tusaalo waxa waaye mar walbo price ka haduu koreeyo, tusaalo suuqa laba qaab ayaa loo raadiyaa moving average. Moving average marka raadinaysid laba qaab ayaa ka raadinaysaa, suuq oo jeesanayo uptrend jeesanayo ama suuq downtrend jeesanayo ayaad ka raadi kartaa moving average-ka. Moving average-ka qaab loo isticmaalo signal ayaa keenaysaa. Tusaale hadda waxaa waaye halkan waxaa joognaa daily time frame ayaa joognaa, tusaale halkan waxaa noo sheegay in uu signal confirmation halkan na siiyey, oo halkan daily time frame-ka ayaa joognaa, halkan halkanna oo na siiyey signal confirmation na siiyey, halkan oo na siiyey signal confirmation. Suuqaasna muxuu ku socday? Suuq oo downtrend bay ku socday, downtrend ku socday, suuqas downtrend ku socday. Xunuu sheegay signal confirmation suuq inuu hoos socdo, waana ka faa'iidaysan karno suuqasna chance ayuu bixinayaa. Signalkaas confirmationka downtrendka ayaa u faa'iidaysan lahayn haddaa moving average-ka 50 isticmaaleen. Haddana waxa waaye ku darso the price-ka, price-ka hadduu hooseeyo moving average-ka koreeyo, waxa waaye suuqas waxa waaye seer ayaa ka banaan. Tamor waxa waaye aan isleeyahay waxa waaye moving average oo koreeyo waxa waaye price ka hooseeyo suuqasna halkaas retest ka dhaco waa la soo dhaftaa. Mar walba moving average hadduu koreeyo oo korkaas u joogo price kana hooseeyo suuqasna waxa waaye hoos ayaa raadiyaa. Moving average hadduu hooseeyo price ku koreeyo suuqas absinaya lagu raadiyaa, iyadana meel ku qoro. Okay, haddana aan sii tagno halkan waxa ujeedin inuu entry na siiyey entry confirmation oona price-ka halkana oo cross ka dhacay, cross-kaasna oo price-ka oo soo dhex maray. Markuu soo dhex maray wuxuu noo sheegayaa signal confirmation ayuu na siiyey. Halkana waxa ujeedin inuu price-ka retest ka dhacay kadibna price-ka downtrend ee dhacmaga. Downtrend-ka oo caddeynaya kan oo signal confirmation ayuu na siiyey oo suuqaas inuu sell soo aaday. Mar labaad signal confirmation ayuu nisi halkan, mar saddexaad wuxuu nisi signal confirmation ayuu nisi. Okay, waxaad ugu faa'iidaysan kartaa retest ama nasiino inaad heshid haddii moving average-ka uu koreeyo price-ka hooseeyo, fursad sell ayaad ugu faa'iidaysan kartaa. Haddana halkan waxa ujeedin price-ka wuu hooseeyaa, price wuu hooseeyaa, moving average-kana wuu koreeyaa ujeedin. Moving average hadduu koreeyo price ka retest ayaa dhacday inuu lasoo sell gareeyo. Mar labaadna ujeedin in lasoo sell gareeyo price-kii downtrend uu soo aaday marka. Okay, waxaan sii fiirinaynaa iyadana 4-hour time frame, ma fiirinaynaa 4-hour time frame. Waxaan ujeedinaa
haddii dib u fiirin halkan waxaa dhacay mover averagekii ayay halkan joognaa. Still halkan waxaa ujeedin level top ayaa u taqaaniin, halkan level top ayaa u taqaaniin price-ka inuu level top sameeyey. Price soo laabtay, markuu soo laabtay chanis aan ku seel gareyn ayuuna siiyey, halkaana ayaad kasoo seel gareynaysaa. Marka halkaas ayaad kasoo seel gareynaysaa signal confirmationkaada oo halkaas. Mar labaad muxuuna siiyey double top ayuuna siiyey ama double shape ayuuna siiyey price-ka uu soo daatay. Moving average-ka hadii loo fiiriyo, moving average-ka uu koreya, price-kana uu hooseeya. Markaas waxaa sugaynaa in halkan lagu laabto ama nasiino helno ama retracement helno, kadibna aan soo seel gareyno. Janis wuxuu siinayaa suuqa inaan soo seel garey karno, suuqa downtrend inaan soo seel gareyno. Mar labaad halkan waxaa ujeedaa inuu noo sameeyey double shape ay noo sameeyey ama qaab ahaan double shape ama triple top ay noo sameeyey. Triple top waxaa waaye waxaa lagu gartaa nidaam noocaas inuu sameynayo, qaab noocaas inuu sameynayo, kadibna price-ka soo daatay, kadibna moving average-ki lagu laabtay ayaa test lagu sameeyey. Moving average markuu test lagu sameeyey, price-ka waa la soo daatay. Marka mar walba oo moving average-ki test lagu sameeyey, price-ka waa la soo daataa. Halkan waxaa ujeedin moving average-ka inuu meeshaan dhex maray, cross-ka dhacay. Cross-kaas dhacay waxaa waaye signal ayuu ku siinayaa iska sug, sababtoo ah moving average-ka haddii uu ku laabto eriyadaas ku laabto, price-ka signal confirmation ayaa helaysaa. Eriyadaani ku tahay key levels ama psychological levels areas ku tahay, price-ka retest ayaa dhaca iska sug. Marka hadda dib loo fiiriyo moving average-ka iyo price-ka yaa hooseeyo yaa koreeyo? Moving average-ka ayaa koreeyo, price-kana uu hooseeya. The more moving average-ka koreeyo, price-kana hooseeyo, fursadaas suuqaas sell ayaad ka raadinaysaa. Marka iyadana downtrend haddii loo fiiriyo, downtrend ahaan suuqaasna wuxuu ku jeesnaa downtrend ayuu ku jeesnaa. Iska fiiri suuqa wuxuu ku jeesnaa suuq downtrend ayuu ku jeesanaya. Marka isagoo uptrend ku tusi doonaa halkan waxaa ujeedin suuq uptrend. Haddana isagoo uptrend muxuunu sheegay price-ka inuu halkan dhex maray moving average-ka price-ka oo halkan laga duulay, price-ka halkan la imaaday. Mar labaadna price-ki meeshii laga kacay eriyadii ayuu kusoo laabtay, eriyadii muu kusoo laabtay price-ku ku kacay. Haddana wuxuu sheegayaa halkana waxaa ujeedin moving average-ka iyo price-kii hooseeyay. Halkana ujeedin moving average ayaa dhex maray, moving average markuu dhex maray price-ka awood ayuu kale. Marka price-kii iyo moving average-kii ayaa hooseeyay. Marka moving average-ka hooseeyo, price-kana wuu koreeyaa. Markaas waxaa sugaysaa in halkan lagu soo nasto eriyadan, xisaabsanaysaa eriyadaas, xisaabsanaysaa price-ka. Marka eriyadaas lagu soo lato, waa sii buy gareynaysaa. Marka fursad nasiina ayaa sugaysaa. Marka tusaale, marka aan ku laabano 4-hour time frame, 4-hour time frame waxaan aragnaa. Marka 4-hour time frame waxaan u muuqdo, marka 4-hour time frame waxaan u muuqdo anaga marka moving average marka helno, waxaa helaynaa signal confirmation ayaa helaynaa. Tusaale marka halkan waxaa ujeedin moving average-ka inuu structure-kii soo dhameeyey, structure-kii confirmation-ku soo dhameeyey, kadibna meeshaan waxaa ujeednaa moving average-ka meeshaan cross-ka dhacay, kadibna price-ka uuna ka kormaray moving average-ka. Moving average-ka hadduu price-ka moving average-ka hooseeyo, price-kana koreeyo, suuqaasna waxaa keenaysaa signal confirmation. Price-ka uu koreeya ujeeda uu duulay, kadibna moving average-ka hoos waaye, kadibna eriyadana sugaysaa. Marka eriyada in lagu soo nasto, kadibna eriyadas marku lagu soo nasto, signalkaada confirmation eriyadaas ayaad ka qaadanaysaa. Mar walba waxaa waaye signal confirmation ay ku siinaya. Halkan waxaa ujeedin signal confirmation siiyey, markaan mar labaad halkan signal confirmation siiyey, halkana mar labaad haddana signal confirmation siiyey, halkana muxuuna siiyey signal confirmation siiyey. Mar walba waxaa waaye moving average-ka isagaa ku siinaa signal confirmation. Marka waa inaa fahantaa dabeecadiisa iyo waxaa waaye suuqa markuu uptrend socdo, waa inaa la fahantaa. Halkan waxaa ujeedaa inuu structure-ka dhameystay, structure-kii markuu dhameystay waxaa ujeedaa moving average-ka in oo price-kii laga kormaray, moving average-na hooseeyo, kadibna waxaa sugaysaa in retest dhacdo, kadibna price-ka oo hawada galo si kusii socdo, uptrend kusii socdo. Okay, ma la soo jibiyo moving average-kii? Ma la soo jibin. Still waxaa waaye taj badan ayaa dhacday, marar badan ayaa meesha lagu soo celiyey, saddex mar ayuu ka kacay moving average-kii. Marka
saddexdaas mar mugu kakacay, suuqaasna waa lasii baygareynaa, waa lasii baygareynaa, intaas mudda, intaas waa lasii baygareynaa. Moving average-ka 50 ayaa la kan isagana haddaan ku darno qaybta kale oo ah 100-ka. 100-ka waxaa ka helaysaa isagana same, halkana wuxuu ku yahay 100-ka. Ana waa isticmaalaa zone ahaan, waa isticmaalaa halkana ujeedin waxa ku kulmay kanna 50 ku yahay kanna 100-ka. Price kana signal confirmation keenaysa, isagana signal confirmation aad keenaysaa. Eriyadan haddii waxa waa price ka soo dhex gasho moving average kan waxa waa 50-100 ku dhexeeyo, kadib waxa waa signal taada confirmation keenaysaa, sababtoo ah price ka 100 ba ujeedin. 100-ka wuu hooseeya, price kana wuu koreeya, kadibna maxaa sugu saara testi, kadibna waa laga duulaa. Halkana waxa ujeedin support iyo resistance loo isticmaalaa, sababtoo ah moving average-ka say laftigiis ayaa support ku ah, say laftigiis ayaa resistance ku ah. Halkana waxa waa ujeedin inay support ku tahay, moving average-ka ayuu ku sheegaa inay support ku tahay, halkana waxay ku tahay resistance ay ku tahay eriyadaas. Marka haddii laga dhexbaxo eriyadaas, laga dhexbaxo dhankaas ayaa bullish laga aadaa. Marka mar walba support iyo resistance ayaa loo isticmaalaa. Marka tusaale, marka halkan waxa dhacay, halkana maxaa dhacay cross ayaa dhacay, halkana maxaa dhacay cross. Crosskaas aragtay waxa waay xunoo sheegaya moving average-ka in uu suuqaas sell ka soo socdo, wuxuu sheegayaa moving average-ka kana waa 50-ki kana 100-ki. Waa 100-ki meeshii waxa waay cross ka dhacday, price-ka 50-ki ayuu soo hoos maray, 100-kana wuu kor maray. Moving average-kana wuu koreeya ujeedin, kadibna price-ka wuu hooseeya, price-kana wuu hooseeya. Adigu maxaa ka raadi lahayd? Waxaad ka raadi lahayd signal sell ay ka raadi lahayd. Haddii laga soo hoos maro downtrend lasoo aado, price-ka moving average-kana koreeyo, aad heshay xawaana siinaya sugu saa eridan ugu laabto, kadibna soo sell kareysa suuqana oo soo daata ujeedin. Halkana waxa ujeedin moving average same, halkana maxaa dhacay in uu price-ka nidaam noocaas ku soconaya structure, kadibna price-kii moving average-kii price-ka yaa sareeya. Moving average-ka sareeya waa kana 150 waa kana, kana waxa waaye 100 waa isagana. Halkana maxaa dhacay wuxuu nasiino ku sameeyey eriyada 50-ga ayuu retracement ku sameeyey, kadibna price-ka downtrend ayuu soo waaday. Marka qaabka ugu faa'iideysan karta waxa waa moving average. The more moving average sareeyo, price-ka hooseeyo, suuqa sell ayaad ku soo baahanaysan kartaa. Moving average-ka duuf hooseeyo, price-kana koreeyo, fursad buy aad ugu faa'iideysan kartaa adigoo raacaysa nidaamka structure-ka suuqi lagu soo baray. Waxa waa confirmation bas ayuu ku yahay indicator-ka. Marka waxaa isticmaalay 100-ka iyo 50-ga isticmaalay, waxaa jiro 200-a jiro, sena ku darsanaysaa waa kana 200-ka waa kana. Isagana waxa waaye 200-ka waxaa loo isticmaalaa meelaha key levels-ka ayuu ku sheegaa, meelaha key levels-ka. 100-ka waxaa isticmaalaa zones-ka, waa isticmaalaa bagaantina mleena zones-ka, waa isticmaalaa 100-ka. Marka halkana waxa ujeedin key levels waa meelaha dhexmaray 200 waa ujeedin eriyada, eriyadaas markuu dhexmaray eriya key levels waa. Marka meeshaana maxaa dhacay cross, waa crosska iska dhacay 100-ki 200-ka cross ka dhacay, sababtoo ah price-ka waa soo socdo, fursad sell ay soo socdo, ish ku hayo waa. Marka iyadana qaabkaas ayaad ku isticmaali doontaa moving average-ka, qaabkaas ayaa loo isticmaalaa mar walba signal confirmation ayaad keenaysaa. Halkaana maxaa dhacay signalkaada confirmation ma ka heshay, meeqaa signal halkan ka heshay beri. Halkaana maxaa dhacay cross 50-kii iyo 100-ka cross dhacay, moving average-ka noogu koreeya, price-kana uu hooseeya. Markii laga soo osmaray structure-kii suuqa, kadibna maxaa dhacay 200 moving average ayaal oo key levels ayaal, kadibna waa lagu laabtay nasiinadii ayaa dhacday, nasiinadaa ka dhacday moving average 200-kii ayuu noo yahay key levels, ama meel waxa waa psychological levels ayuu noo yahay. Markii lagu laabto moving average-ka maxaa ujeednaa oo 200-ka in uu noo yahay eriyadan area key levels ama psychological levels, price-ka retracement aa dhacday, kadibna waa soo daata ujeedin. Marka in badan suuqa ku fiiri isagoo uptrend, isagoo downtrend, tijaabi hawa bra. Intaan waxa waaye moving average-ka waa kan, kan waxa waaye 200-ki waaye, kan waa 100-ki, kan waa 50-ki. Waa ujeedin in uu price-ka
مر والب وحشمينايو السوق والوسطو استرانشركي السوق وحياه وسمينايو انت سأيوك سوق وبين الموضوع هنا هو channel كينا دكو سوتاي لايك نصار سبسكرايب نصار صاحبة دكال اللوذة وما سنتين.